سياسيغا سراد علي جل واه قدوميها حسبيغا من نمدا يدو مقراديه دا سوماليه دا ومان تا سحافة دا كلاها اللي مغالغا مقدشا ياسو بندقاي اركتدي سكوا دان ويراركي لغوقا دي قرغا سياسي عبد الرحمن عبد شاكور ورسمه اي حالي جاي وغي ستاي دولة دا فدرالكا سوماليا تدك متغانا كوغيريو دا اما دي مشادي كدعا دا قرغا عبد الرحمن عبد شاكور runtii ma aheyn dhimasho loo baahnay ma aheyn waxaan leenahay intii ku dhimatay allah u naxariisto kuwii ku dhaawacmana ilaahay boogaha u dhayo maxaa yeelay ma aheyn laba cadaw oo iska hor imaanaysa ma aheyn meel waxay ahayd ciidamadii dowladdu la yaqiino rasmiga ahaayo xasilinta oo dariiskooda la garanayo siyaasiga cabdiraxmaan cabdi shakuurna ciidanka ilaalinayay ciidan muwaadin soomaaliyeed ilaalinaya oo markaas mataqaanaa siyaasiya ayay ahaayeen dhimashadaas marka waxay ka imaan kariyaa qaladku haddii ay ciidamada dowladdu ay yimideen in dagaal dhacyaba ma ahayn waxay aheeday annaga ciidamadii dowladdaan nahay baarisaana loo soo diray qorshahanaan ku soconnaa salaam cali jalle ayaa carabka ku dhuftay in shacabka soomaaliyeed ay hore uga daaleen lacaga dowladda shisheeye laga soo qaato sida uu hadalka u dhigay waxay aheeda arrin soo jireen oo shacabka soomaaliyeed aad iyo aad dhibaato ugu aheyd maxaa yeelay waxaa la rabaa marka uu madaxweyne la doorayo inuu ka yimaado shacabka soomaaliyeed oo uu noqdo mid rabitaanka shacabka ku yimaada laakiin haddii mid dowlad shisheeye ay wadato oo lacag ay soo siisay oo isagu mataqaanaa markaas danaha dowladdaas shisheeye hadhow abaalkeedii gudaaya waxaad garan kartaa laba qaran hadda isku dan maahan marka waxay noqonaysaa soomaaliya inay meesha ka baxdo haddii maalin walba dowlad shisheeye ay mataqaanaa lacag inta soo siiso qof uu madaxweyne ku noqdo aad iyo aaday arrintaasi ayay waxay u aheeda dhibaato taagan haddana waxaa soo korortay sida xeer ilaaliyuhu caddeeyey in dowlada shisheeye lacag laga keenay xasan weli sheekh abubakar honkabal tv magaalada muqdisho